tumista kabanka iyo qaadista heesaha qaaciga waa hab dhalinta qaar ee muqdisho ay maskaxdooda kaga mashquuliyaan murugooyinka isbiirsaday ee maatada le'aanaysa iyo miinooyinka bugta leh ee mararka qaar ka dhaca magaalo madaxda dalkeenna ee muqdisho. Dhul doog ah, tamashlayntana ku wacan iyo dhalinyaro dhoola cadeynaya ayaa halkan oo ah deegaanka Garas Baaley ka muuqanaya. Marbamid ayaa tijaabinaya kuluuqaynta heesihii hore ee qaaciga iyagoo iska raadinaya luuqda iyo laxanka ay lahayd hadba heesta ay qaadayaan. Ahmed Umar Sholi oo ah wiil u dhalay fanaankii weynaa ee Umar Sholi ayaa ka mid ah kooxda halkan ku tamashlaynaysa, waxaana uu sitaa durbaankiisa. Dabcan heesuhuna waa ay u dheeryihiin. Qudaarta qalalan ee ka baxda dalkeenna iyo cuntooyin kale oo gooni aan u leenahay cunisteeda ayaa hor yaalla si ay gooska iyo caloosha ugu mashquuliyaan inta ay ku jiraan tamashlaynta.